madax weyn ma cunno qabatay ba haday cunno qabatayn tahay dee golayaasha u soo gudba waan saxiyaan in deegaanada biyaha lagaga soo raga cunno qabatayn haday tahay golayaasha u soo gudba taa waan saxiyaan xildhibaan axmed nuur guruujo oo ka mid a golaha wakiilada somaliland ayaa ka deeriyey xaaladda biyo yaraanta ee soo wajahday deegaanada bariga burco iyo koonfurta gobolka maroodijeex xildhibaanka ayaa madaxweynaha somaliland ku eedeeyey inuu ka gaabiyey wax ka qabasho la-aanta biyo yaraantaasi miisaaniyadda labadakunlabyolabaatanka ayaan loogu darin kharashkii biyo loogu samayn lahaa deegaanadaasi xildhibaanka oo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa allahuma salli calaa maxamed wacalaa aali maxamed maanta oo bishu tahay 11-kii bishii koowaad 2022 waxaan halkan kaga hadlayaa xaaladda biyo la-aanta ee ka taagan deegaanada bariga iyo koonfurta hargeysa iyo qorshaha biyo iyo biyo soo saarid ee wasaaradda horumarinta biyaha. Marka waxaan odhan lahaa horta sida ummadda oo dhammi ogtahay waddanka waxaa ka jira xaalad abaareed iyo biyo la-aaneed oo ka dhalatay xilligii dayrta oo aan waddanka ka digin meel walba. Inkastoo abaartaasi ka jirtana waxaa ugu sii daran deegaanada hawdka ah ee aan lahayn dooxyada iyo durdurrada oo xilligii roobkuna uu dib uga dhacay xilliga aynu ku jirno ee aynu maraynaana waa bishii koowaad ee jiilaalka. Haddii aan ilaahay cirka xilligii uu dhihi jiray aanu ka soo dedejinna waxaa inoo hadhay 4 bilood oo dambe oo jiilaal ah, iyadoo ay sidaa tahay xilligan aynu marayno waxa deegaanada bariga iyo koonfurta hargeysa ka socda biyo dhaan dadka loogu dhaaminayo booyadu, maxaa yeelay berkadihii gugii hore wax galeenna way dhammaadeen. Wax kale oo dadkaasi ka cabo oo weel biyooda haddii ay noqon lahayd riigag iyo haddii ay noqon lahayd ceelo dhaamo waaweynna kama jiraan. Sidaasoy tahay wasiirka horumarinta biyuhu shalay wuxuu golaha wakiilada hortiisa ka sheegay oo saxaafaduna maqlaysay inuu yidhi 503 ceel oo riiga ayaa waddankaas Soomaaliya laga sameeyey intii xukuumaddu talada haysay, kuwaasoo 50 miduna ay xilligooda ka horreeyeen. Waxa ay iswaydiinle 503 riig ee waddanka laga sameeyey deegaanadan sheegay maxaa kaga jira. Waxaan filayaa in dadku odhan doonaan meeshan riig baa kaga jira, ma 4 riig baa kaga jira, ma 10 riig baa kaga jira. Hase yeeshee haddii dadku ay filayaan iyo haddii kaleba 1 ceeloo riiga oo Soomaaliland deegaanada ka samaysay ma jiro. Waxaa kale oo jirta miisaaniyadda golaha wakiilada imika hor taalla ee 2022 waxaa ku talagalka ay wasaaradda horumarinta biyuhu soo gudbisay ugu yaraan 6 ceel oo ceelalka dhaadheere riigiga ah, kuwaasoo gobolka Maroodijeex oo qura ay kaga jiraan 2 riig, gobollada kaloo dhammiina ku jiraan, deegaanadaan ka hadlaya kutalagalkaana kuma jiraan. Waxaana daba yaab leh waagii cunuqabataynta lagu soo rogay waddanka Ciraaq ayaa qaramada midoobay waxay cunuqabatayn ku soo rogtay deegaanka Kurdiga. Dabeeto wuxuu maan idaacadaha ka maqli jiray deegaanada duulimaadada ka caagan. Waaruna daba waxaan weydiinaynaa wasiirka biyaha iyo xukuumadda deegaanada bariga iyo koonfurta hargeysa, ma deegaanada biyaha ka caagan ba ma cunuqabataynaynaan ogeyn baa la saara? Maxaa ceelasha riigaa ka mamnuucay? Waagii Ingiriisku inala joogay xirfadaha iyo biyaha waxaa loo bedin jiray deegaanada hawdka ah, waayo iyagu waa oomane. Imika deegaanadii oomanaha ahaaba ceelashii riigiga ahaa wax qabad kugu yaryihin oo biyala. Madaxweynahana waxaan leeyahay dadkaa 503 riig ka qabay, 6 cusubna aan ku jirin, hadday haraad u dhintaan ilaahay horteeda lagu weydiinaya. Lagugu weydiin maayo maalin wasiirka ku difaacayaa nifka, maalin baarlamaanka ku difaacayo lagu weydiin maayo, bacadka yowmal qiyaama ilaahay hortiisa lagugu weydiinaya. Dadka iyo xoolaha deegaanada aanu sheegano ku nool ee maanta looga dhaaminayo jaleelo iyo xunba weyne oo 200 kilomitir u jira ee 4 bilood oo jiilaa lagu hadhay maanta ceel riiga u geyay. Waad ogtahay maalin dhaweed un caynaba geeyey wasiirku iyadoo arkaysa duleedkeeda biyolaan loogu dhimanayo. Ceelasha kale uu qorsheeyeyna kumuu darin
waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa iyadoo waajib ka agaytahay deegaanka aad iyo aad loogu dhinto wadumada. Warsame Cali Warsame, Gobinima TV.